qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan galbeedka magaalada Hargeysa ayaa eedo kulul jeediyay maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi sultelka iyagu ku eediyay inuu sifo sharciga waafaqsan inuu ugu tacadiyay hooyada hooyadaas oo ay sheegeen inuu ku haysto dhul ay leedahay oo 22 sanadood ay ka bixinaysay cashuurta mulkiyadiisana ay haysato bulshadani ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqday inuu hoos u eego dadka jilicsan ee cadaalada u baahan haq iyo xuquuq aniga oo haysta anoo dhulkayga haysta anoo sharci iyo wanaag iyo sharaf ku haysta ayaa xoog iyo curcur laygaga qaadanayaa kolkaa imkana shaar dowladeed baba la isoo gashaday oo laygaga qaadanaya diinka laygaga qaadanaya asxaabtiisa iyo arwixiisa iyo inta oo aheleed ahaydba kolkaa imkii aatana dee dowladda iga mas-uulan u ooyayaano cabanayaa waan baanahay waan itaal daranahay ubadkaygu wuu yaryar yahay inaan kaygu dhalay ama anigu aan dhalay dee waa dad yaryar dowladda waxaan ugu cabanayaa haddaan khaldana inay qabato waxaan ugu cabanayaa inay dowladdu xaqayga iyo xuquuqdayda aragto oo eegto oo iga qabato ninka halkan waxaan maanta u joognaa inaan ka hadalno bugcaddan aan joogno oo u lahaa nin mujaahida oo waddankana caanka ahaa oo geeriyooday allah u naxariistay maxamed ciiltire goobtan aan joogno markii la bixinayay aanu goobjoog baan ahaa waddankana waan joogay waa goobtaasi aad arkaysaan ee aan dan guudna ahayn beerna aan ahayn oo weligeed luqudin sidaa la ajligeed markii la siiyey halkaasi raggii goobjoog ahaa baan ahaa waxaa meeshan bixiyey maxamed xaashi cilmi oo dee soomaaliland meel dheer ugu suntan islamarkaana la garanayo wuxuu yahay iyo taariikhdiisa iyo cadaaladiisa aynaan isaga sheekayn karin maayarkii markaa Hargeysa ayuu ahaa isaga ayaa bixiyey goobtaasi oo ninkaasi yey mujaahidka ahaa ee la garanayo islamarkaana ilaa waqtigaasi cashuurta ninkani wuu shubayey markii uu geeriyooday kadib waxaa ka soo hadhay caruur dheereer oo aagoona hadli karin oo aan awood u lahayn inay markaa dacwiyaan oo jilicsan waa lagu qabsaday ilaa maanta waa lagu haystaa maxkamadda la isla galay maxkamaddu way u xukuntay waxay u xukuntay maxamed ciiltire ama maxamed axmed obsiye isla markii ay maxkamaddu u xukuntay meeshaasi xukunkii maxkamadda si loo buriyo waxaa la qaatay in xukun maxkamadeed loo celiyo dowladda hoose oo markaa uu maayar ka yahay ninka la yidhaahdo sulteeko maxamed xaashi cilmi iyo sulteekana waynu garanaynaa heerkay isku yihiin qaran ahaan shaqsi ahaan waynu garanaynaa waxaa markaasi la soo qoray warqad la leeyahay waxaasi faylkaasi waa forjari isagoo jirinne haba yaraatay wax sharciya aan ahayn maxkamadda iminka hadda hadda halkan xukuntay waxaasay cuskatay kiiska quray cuskatay ee haysaa waa kiiska waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse bihi cabdi oo cadaaladda ballan qaaday waxyaabahan ku dooranay ee ku soo saarnay ay ka mid ahayd inuu cadaalad waddankan ka sugayo inuu arrintaasi dadka masaakiinta jeecaysan le halkaa lagu dhacayo uu soo farageliyo oo uu ka warhayo oo cadaaladda dib loogu celiyo faylkaasi iyo wixii jira annagu diyaar baanu nahay dad sharci diidaya ma ihin dad sharci ka hor imanaya ma ihin ma ihin dad marnaba inay sharciga iyo constitutionka waddanka u yaalla ku xadgudbaan doonaya marnaba ma ihin laakiin cadaalad darro yeeli mayno qaadan mayno halkaa wixii ka yimaada ee mashaakila waxaa xambaari doona maayarka halkani waa 150kii wuu xidhay waad arkaysaan ummadoo dhan baa wada lahayd oo xidhan tahay iminka waxa weyaan haddii cadaaladi jirto mudane madaxweyne waxaan ku leenahay waxaa laga qabto waxa weyaan waxyaabihii aad ku soo baxday eed codka ku heshay ummadda ayay ahayd waxaana kaa codsanaynaa inaad arrinkaas si dhaqso ah oo degdeg ah u soo farageliso isla markaana aad la eego oo hay-adaha sharcigu ay dib u eegaan sharcigaasi iyo dhibaatada meesha ka halkan walaal waxaa lahaa walaalkay maxamed ciiltire waxaa la siiyey 1995kii wuxuu soo qortay arti waxaa u saxeexay maxamed xaashi safihii sharciga dowladnimona uu soo maray walaalo intaa 22kaas sanana waxaanu ka bixinaynaa cashuur diin qale maalintu in adeerkii soolteeka yimiday kursiga ayuu nagu qabsaday wuxuu noo diray dowladda hoose ayuu noo diray dowladdii hoosena feelkayagii oo sharciyan intaasoo dhan ka bixinaynay ayay nagu tiri waa fojeri
دهتنا فعل كهی گیبانو دی بگو نگونای فعل کهی گیبانو اگنای این رقی کو قرنا وحنا ساق قاضنای محمد حاش علمی وحناوی محکمه دی سرگی نیا محمد علی بده ایسه گونه حقهای دولت دهسه لباد باهی مرخاتی فرن ایسه سی بوده آم مرخاتی فرن این ادول کاسه ادول سفشر ای دولت دهسه که گس و باهی اویهای لنسیه سیدانا و او بقول سیدانا و او بقول سیدانا و او فرتن دین غلام مرکی هرو ناشکته یو حکومت عوانی بقول یشان یا کنتن یه سیداتن مرکی دمنا انتهای دیوالا حکومت وأنا نمدنا دولة محكمة دي سرعة نمدنا نين عدالة دي سكوا ناكسن تي محمد حاشي وما تسوى معلن شو قام يشرتو محمد حاشي بقى يمدي سب وحدة أيو محمد حاشي أفرى مرخاتي وين ناحو كنتي مر أنتي ولا لي لقو ترى لا يدور كي وحدة ويشان نين وعبد الرحمن نك الله يرجع قدومي أو يهلا فرستي أو جيت هوس ملا مخسن هوستي ولا فرستي ده وح محكمة كسب حيمة نو تايو ستادين قال كل حلا يجيل يا قاعد داق ترى كل حلا دوا بيرة يجي كل حلا وان يبصدي نو تايو ستة بل وح يقو حكومي أن هذا بار محكمة وح نقاط صنع نشرفت له قدومي محكمة صرا وح نقاط صنع أقوم هيا أنا جندها قال له قدين ما أنت مال ما ضحك صار رسالة تاب تام شرته موسى بيح عبد الرحمن الله ماذا حويني يا أنا أقومها نقد ده قونا أنا هاي ده ما تي أنا هاي إن ما ده هذا يرر كي يجيب أقواسه شر إجاسو نوعة تقول هو يده يا سيدة تنشر شر إجاك كي تجي هو يده إلا ما أنت إلا ما أنت أود كلمة نقول هايني وحنو صارنا أود هذا إن أنا كبح إنه عشورة الدولة ده ده بالواقع هادو شر فعل كيجو وياهي يعني فعل كيجو هادو وياهي يعني فاجر محاي الدولة ده وس عشورة نجاي قادسي لأن ضل كويح كل سنة هاي شرعي وحويان هدي وحويان شرعي يعني هدي شرعي قالوا وش قي وياه أو شرعي وحويان قف كني وحويان وح وكملكي عرول كوحويان وشرعي شرعي أي أقولنت إنه كملكيان وسلا ذلك سما حويان واحد بحي محمد حاش علمي مركو مايركا هذا شرعي على بهي وطب ورقدي محكمة دوجي علي أنا جو كمرة سنين كمرة راعي نو دلمي لكن واحد دوننا أنا جو محيدي محي واحد لنا هاي وحويان عدالة الله سمي إن عدالة ضد كهدي عدالة لو سمو وياه عدالة اللي إيج وياه وحبك خلاص عن ماين قابط سوى قابط محمد علترا قانطة وحويان لبي يلا بعطن سنة عشور تكشو بيني هویو رجایی ویدی هویو قبلانتی هویو اتال درن این لایده ها خبرم به هر که چوکتو اتال دره دلیسکو اکتو ارتوامید نصیب دره و حواهیان حدی آنو آنو گونه بدگلیان نحلی نینا و نهگبان و ایجینا حدی و نهگا و حلقه قبلا و ایو اریمه گوده و حنوگیسی نینا محیا هایدن تلیها چنان که این تبوا نوگیسی نینا ادریس معیل عبدی اریال تی وی هرگیسا